madaxweynaha Suuriya Bashaar al-Assad oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Vladimir Putin ayaa bogaadiyay duulaanka milatari ee Ruushku uu ku qaaday Ukraine, isagoo cambaareeyay waxa uu ugu yeedhay xasilooni darrada reer galbeedka ee ku hareeraysan. Al-Assad ayaa u sheegay jimcihii Putin waxa ka dhacay Ukraine inay tahay sixitaanka taariikhda iyo dib u soo celinta dheelitirka, taas oo ka luntay dunida kadib markii uu burburay midowgii Soofiyeeti. Wakaaladda wararka ee SANA ayaa sidaasi tiri. Al-Assad waxa uu intaasi ku daray, Suuriya waxay garab taagan tahay Ruushka iyadoo ku salaysan xukunkeeda ah in mowqifkeedu sax yahay, iyo sababta oo ah in ka hortaga isbalaarinta NATO yahay waajib, Ruushkuna waxa uu xaq u leeyahay inuu arrintaasi ka hortago. Dimashq waa xulafada adag ee Moscow, waxaana xusid mudan in Ruushku uu soo farageliyay dagaalka sokeeye ee Suuriya ka qarxay sanadkii 2015 iyagoo qaaday weeraro cirka ah si ay u taageeraan xoogaga halganka Al-Assad ee kasoo horjeeda jabhadaha kala duwan ee mucaaradka ku ah dowladda. Faragelinta Ruushka ee Suuriya ayaa calaamad u ah isbeddelka colaadda, waxaana awood siisay xoogagii taageersanaa xukuumadda Bashaar al-Assad inay dib u soo ceshadaan dhulkii laga qabsaday, iyagoo guulays daba joog ahna ka gaadhay jabhadaha, kuwaasoo ku lug lahaa duqeymo, dhimasho iyo dhaawacba keenay. In ka badan 36,000 oo askari oo ka tirsan militariga Ruushka ayaa la geeyey Suuriya. Intii lagu guda jiray kulanka dhinaca telefoonka ee jimcihii, Al-Assad wuxuu yidhi waddamada reer galbeedka ayaa mas-uulka fawdada iyo dhiigga daadanaya qaybo ka mid ah adduunka, isagoona ku eedeeyey inay adeegsadaan habab wasakha si ay u taageeraan argagixisada Suuriya iyo Ukraine. Dagaalka Suuriya ayaa lagu qiyaasay in ay ku dhinteen ku dhawaad 500,000 qof, 19,000,000 oo kalena waa ay ku barakaceen tan iyo markii uu bilowday olole ka dhana mudaharaadyadii dowladda lagaga soo horjeeday sanadkii 2011. Waa Khadir Qoodhime, wararka Laanta Afka Soomaaliga ee CBA TV.